aan labada meeloodba laga hagi doono macnaha muddo gaaban kadibna waxaa si oo 24 hours ula wareegi doona maamulka hawada xafiiska muqdisho waa gartay laakiin ma noo xaqiijin kartaa wararka sheegaya in aysan weli arrintan si buuxda gacanta idinkugu soo gelin oo hawada Soomaaliya meelo kale laga maamuli doono marka Kenya laga yimaado xitaa warar ayaa sheegaya in laga maamuli doono wadanka India maxaa ka jira horta waxaan ku xaqiijin karaa hay'adda EKO oo internationalka ayaa hawada gacanta ugu jirtay gacan kale ayadoon soo marin ayay gacanta Soomaaliya soo galaysaa cid kale oo saddexaad oo ku lug lehina ma jirto taa anaa ku xaqiijinaya hadda hawadii la wareegitaankeedii sidaan kuu sheegay ma aha wax meel laga qaadayo meel la dhigayo dayuuradaha hawada isticmaala dayuuradii anagu ma lihin kharash ayay ku bixiyaan dayuuradaha telefoonadii oo Nairobi ay isticmaalayeen oo dayuurada soo wacayeen ayaa isbedelaya telefoonadaasaa la daabacay dayuuradaha lagu soo programinaya marka intaa aan wada shaqaynayna mooye gacan saddexaad ma jirto shaqadu waxay gacanta ugu wada jirtaa hay'adda dowladda hawada ee Soomaaliyeed ee wasaaradda gaadiidka hoos timaada iyo hay'adda caalamiga ah ee UN-ka oo maamuleysay muddo gaaban ayaa wada shaqayntaas soconaysaa waayo qalabka cusub la isku mahalayn karo qalabka cusub daraadii marka shaqaalihii tababarkiisii baa noo socda documentationkii noo socda la wareegii uu noo bilowday maantay marka muddo gaaban oo ugu badnaan 2 ama 3 bilood ayuu ku wada gabagaboobayaa marka laakiin shaqaalihii muqdisho noo joogaan nuskoodna Nairobi ka shaqaynayaan labada station oo wada shaqaynayaan muddo sida aan ku sheegay cayiman insha Allah taala gacanta Soomaaliya inay si toos ugu wada wareegi doonta waxaa jira in maamulka Somaliland uu arrintan mowqif adag ka qaatay oo uu leeyahay ma waafaqsana wada hadalladii Soomaaliya ee anaga noo dhaxeeyay maxaa arrintaas ka leedihiin wallahi Somaliland waa ummad Soomaaliyeed hawada Soomaaliyana waa mid warar oo suuqa la isla dhaxmaraya way ka jiraan laakiin Somaliland iyo dawladda Soomaaliya iyo maaragtay dhammaan maamul goboleedyada arrintan way ka wada jiraan si wada jir ah ayaana maaragtay loo wada wajahay hawada Soomaaliyana waa midnimadaas inaan ku wada shaqeyno oo dawladda federaalka Soomaaliya ay hoos timaado ayaa heshiis lagu wada yahay waana midda maanta meesha ka dhaca xafladeedu insha Allah taala dawladda Soomaaliyana iyada maamuli doonta hawada Soomaaliya xarinteeda muqdisho laga insha Allah taala laga maamuli doonaa mashruuc balaaran oo maamul goboleedyada isagana maaragtay laga fulin doona ayaa jira oo airportada Soomaaliya dhamaantood balan ayaa u yaala 2018ka dhamaantood in la dayactiro la qalabeeyo shaqaale loo tababaro arrintaasna gacanta ayaa lagu jiraa airportada ugu horeeya oo maaragtay la qalabeyn doono waxaa kamid ah ku sheegi karaa Hargeysa iyo Boosaaso Kismaayo iyo Baydhabo iyo gobollo badan oo kalena way ku soo daba jiraan marka waa mashruuc balaaran gobollada Soomaaliya oo dhan u wada gaaraya marka insha Allah taala guul ayaa Soomaaliya maanta u bilaabatay waxaan rajaynayaa in maaragtay guushaasi ay inoo waarto maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada ee Somaliland Cabdi Maxamed Rodol ayaa shir jaraa'id Hargeysa ku qabtay oo arrintan gaashaanka ku dhuftay Farax Lamaane ayuu u waramay hawada Soomaaliya iyo Somaliland iyadoo isku jirto waxa jirta heshiisyo qoro oo la galay oo loo jiray Istanbul 1 iyo Istanbul 2 hay'adda ICAO aan isluugeyn inaan hawada wada maamulno oo magaranaysa qalabna la geeyay Muqdisho qalab kale xitaa halkan Hargeysa waa la keenayaa oo ICAO baa keenaysa oo la filayo inaan dhammaystirayo December sida loo qoray heshiisyada laakiin waxaa nasiib darro ah Soomaaliya iyadoonaan wada tashi iyo heshiis ka gelin inay kaligood ku dhawaaqeen inay magaranaysa hawadii oo dhan la wareegeen taasna marnaba Somaliland ka raali noqon mayso hawadeeda inaan meel kale laga maamulo laakiin sida aad sheegtay horena waa u jireen wada hadallo u dhaxeeyay dawladda federaalka iyo Somaliland oo ku saabsan maamulka hawada maadaama hadda la soo wareejiyay soo arrinta kama sii fududo meeshii hore ay taagnayd maadaama wadan shisheeye markii hore ay waxaan gacanta ugu jireen hadda soo arrintiisi ma fududaanayso maadaama la soo wareejiyay wax weeyaan wixii la soo wareejiyay waxbana anigu kama hubin heshiisyadii hore ee jirayna waxa ahayd waa tashi iyadoo ay keenana aan ka iskuulay laakiin sidii hawada iyo telefishinka baan ka maqlay marka anaga qaamid bayna laga tahay door si ay ku xudoonayaan oo mar walba waxa ahayd waa tashi iyo wada joogid inaan magaranaysa arrinta lagu maamulo
waayahay maxaad u weydiin weydeen qolada federaalka arrintaas telefishan kun baan aragnay imika ayagoo waanu ku tala jirnay maalintii ugu horreysayna kamaanaan jawaab oo waxaa laygu yidhi ninkii mas-uulka ka ahaa ayaa Canada ku maqan yani warka anigii soo gaaray waa telefishankii oo meesha ka socda markii aanu aragnay de waxay noqotay inaanu anaguna aanu warbixin ka bixino ilan si aan shicibkayaga iyo dadkayaga ugu warramo laakiin duuliyo sare sow arrin aydan ka wada hadlin raggii wada hadalladu aydan ka dhexeeyeen ee federaalka ahaa xoogaa inaad mowqif ka qaadataan sow de ma noqonayso inaad arrinta ku fududaateen maya ayaa ku fududaaday marka haygu soo leexin qolada maxaa yeelay ma garanaysaa waxaan iclaamisaa iyadoo nabadka soo inaan ogeyn ayay kaad weydiin doontaa waa qolada ku fudaato ayaga ma aha anaga anagu intii aanu deganay baanu degannahay waayahay hadda wasiirkaasi aqan sugayn hadda maxaad doonaysaan inaad samaysaan hadda waan kuu sheegay inaynu anagu ICAO iyo hay-adaha iyo caalamka badda anagu aanu u sheegayna bal markii hore baa nagu dhex jiray ICAO laakiin waxa ay ka mid tahay haddaan khaldanayn qaramada midoobeyna Somaliland weli ma aqoonsana waxa kaliya ay idin oran karaan marka oo aad ka filaysaan waa maxay ruuxa hay'addu doonayay